Safari safarku ku saabsan yahay. Unaenda wapi? Unaenda wapi xagee u socotaa? Ninaenda Garissa. Ninaenda Garissa. Garissa u socda. Unaelekea wapi? Unaelekea wapi xagee u socotaa? Ninaelekea Mandera. Mandera u socda. Unatoka wapi? Hadda inta ka timid. Ninatoka Wajeer. Wajeeran ka imid. Umetoka wapi na lagu dhihi karaa cabaar ka hor inta ka timid. Nimetoka meel heblaha sheeganay. Ulitoka wapi markaaga hor inta ka timidna waa lagu dhihi karaa, laakiin waa isku wada jawaab oo nilitoka waxaa leedahay Nairobi. Nairobi ka imid. Intaa kadib unasafiri wapi xagee u safraysaa? Ninasafiri Nairobi. Nairobi u safraya. Kwa nini unasafiri? Maxaa u safraysaa? Ninasafiri kutembelea familia yangu. Waxaan u safraya inaan qoyskayga soo booqdo. Kwa sababu gani unasafiri? Sababtee u safraysaana waa lagu dhihi karaa. Labadaas nooc baa la isku weydiiyaa inaad barata adig ku fiican tahay. Ninasafiri kwa kazi. Shaqaan u safraya. Unabeba nini? Maxaa wadataa? Ninabeba waxaan wataa begi na maji. Boorso iyo biyo. Fungua begi lako. Fur boorsadaada. Sawa hagaag ama haye. Unasafiri na nani? Yaa la safraysaa. Ninasafiri peke yangu. Keligiyaa safrayo. Utarudi lini? Goormay soo laabanaysaa. Nitarudi kesho. Beriyaan soo laabanaya. Safari njema. Safar wanaagsan. Asante sana. Mahadsanid. Ninasafiri kwa kazi. Waa dhihi kartaa shaqaan u safraya. Waxaa kaloo dhihi kartaa ninasafiri kazini. Shaqaan u safraya. Marka kazini markaa dhihaysid kuwa meesha waa inaad ka saartaa. Okay, laakiin isma raaci karto kuwa iyo ni mis raaci karto. Adoo dhahay kuwa kazini. Isma raacdo kuwa kazi ama kazini. Labadaas midkood un baa lagu ogolyahay. Intaas waa isla fahnaa malayna. Nagu soo biir anagu waxaan dhignaa luqadda ku hadalkeeda iyo adeegsigeeda. Muddo yar baan kugu fahansiinaynaa waxaa wadda ku martay iyo waxaad adeegsato iyo waxaad ummadda kula hadasho ala noosha dhexdooda. Waayo qofaan luqad aqoon oo qof indha xiran oo kale marka aan ka faa'iideysano waqtiga. Labayntana ma ficno qofka waxaa wanaagsan inuu hore ka bilaabo luqadda. Adduunka hadda waxay u baahan yihiin qof luqad garanaya iyo qof xirfad garanaya. Labada un baa la rabaa.